xabsiga dhexe ee magaalada Boorama waxaa maanta laga sii daayay in ka badan 90 maxaabiis oo ku xidhan jeelka hoose ee degmada Boorama kadib markii uu madaxweynaha Soomaaliland Dr. Axmed Maxamed Maxamuud Siilayo uu xafiis madaxweyne ku fidiyay maxaabiista qaarkood kuwaanan loo haysan xaq bilaadan. Madaxweynaha qaranka markii warbixintaas soo gaadhay wuxuu go'aansaday in xabsigan sidii xabsiga Burco oo kale uu sameeyey wiiggii hore in uu cafiyo dhammaan wixii aan u xidhnayn xaq bini'aadan. Guddoomiyaha maxkamadda Racfaanka iyo xeer ilaaliyaha gobolka Awdal ayaa waxay sheegeen in saaka la sii daayay maxaabiis tiro badan oo uu madaxweynaha Soomaaliland cafis u fidiyey. Amarkii madaxweynaha iyo amarkii xeeryaha guud ee qaranka waxaa maanta xabsiga Boorama laga sii daayay 290 maxbuus, kuwaas oo isugu jiray rag iyo dumar, kuwaas oo dhammaantood loo cafiyey madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland dhowaan. Sidaa daraaddeed amarkaasi saas uu fulay, hawshaasna waxa u dhacday si qurux badan, aad iyo aad u fiican. Saa u sheegay xeeryaha gobolka cafis uu jiraa madaniga ah, xuquuqda madaniga kuma jiraan, bimacnaa dad kufsi meeshan kuwii kufsi kuma jiraan, kuwii dilka kuma jiraan, waa dad muxuu ahaa loo haysto ran kuwa dambiyada ka duwan, sida matalan khamrida oo kale way yar, kuwii khamrida iyo tuugadii iyo waxaasa waxa la siiday hoos, laakiin kuma jiraan kuwii muxuu ahaa loo haystay xuquuqda madaniga. Axmed Diriic Cintire, warbaahinta SBC magaalada Boorama.